subax wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garoob idaacaddeenna subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka iyo calanka news waana subaxnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 13 November sanadka 2022 idaacaddeenna subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo xalay kulankii ugu waqtiga dheeraa ay ku qaateen Muqdisho Roble oo guriga ka degay Muqdisho ugu tagay Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo saddex arrin uu kala hadlay iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo loogaaday taageero xoog leh ku helay odayaasha dhaqanka beelaha Madulood hadaba waa maxay taageerada beesha Madulood ay siinaysaa ra-iisul wasaaraha waa idiin soo gudbin doonaa gudoomiye maxkamadda al-shabaab ee Shabeelaha hoose soo dhiibay xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah waxa kala saaxiibeli idin soo gudbin doona xogta doorasho la sii ogeeyo maanta ka dhacaysa dhusmarabe shakhsiyaadka ku sii baxaya waa shakhsiyaadka ka soo baxay doorashadaas oo durba la sii ogaaday iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxtooyada ka soconaya iyo kulamadii xalay madaxtooyada ka dhacay qodobadan iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan kugu soo gudbin doonaa idaacaddeenna subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xirin channelkeena subscribe noo dhigan bareelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo saaxiibeel soo dhawaada kama marna wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Ethiopia iyo dagaalada Ethiopia ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ka soo kordha aan ku bilaabayse maxay ka wada hadleen Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaare Roble oo xalay hoyga Muqdisho ka degan yahay Sheikh Shariif ugu tagay ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muddo in hadda uu sameeyay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed aad u xoogan dhaqdhaqaaqidan ayaa la sheegay inay kuwo uusan ku qancin ra-iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo oo ra-iisaruhu hadda ay heshiyeen Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay hoygu ka degay magaalada Muqdisho wuxuu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed kaas oo dhawaan walaal xoog leh ka muujiyay habsami socodka doorashada Soomaaliya Ra-iisul wasaare Roble ayaa ugu horeyntii warbixin ka siiyay madaxweynihii hore ee dalka halka uu marayo howlaha doorashooyinka hormuudku ka yahay ra-iisul wasaaraha ee geedi socodka doorashada Roble iyo Sheikh Shariif ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka oo dhowrkii jeer ee hore dib u dhacyo xoog leh ku timid taasoo mucaaradkuna walaal xoog leh ka muujiyeen labada mas'uul ayaa waxay isla qaateen sida laga maarmaanka ay u tahay in si degdeg ah loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka lana soo gabagabeeyay ka hor dhamaadka sanadkan bisha December dabyaaqadeeda sida uu qorshe u yahay ra-iisul wasaaraha ayaa isaga oo ka duulaya mudnaanta ay leedahay dedejinta howlaha doorashooyinka ayuu waxa uu aaladda fogaan aragga ama zoomka kulankula qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kuwaas uu ku buuriyey in doorashada xildhibaanada golaha shacabka la soo gabagabeeyo dabyaaqada bisha December ee dhammaadka sanadkan si kastaba doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi u bilaaban doonta 16 bisha November oo ku beegan maalinimada toddobaadkan ah gaar ahaan maalinta Isniinta bisha November ayaa la sheegay in ilaa iyo bisha November ilaa iyo December 2022 ay tahay waqtiga kama dambeysta ee loo asay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda u muuqanaya kuwa raba inuu qanciyo walaaca mucaaradka xoog leh ee maalmihii dambe soo tarayay in jabka mucaaradku ay ka muujinayeen ee la xiriira daahinta doorashada iyo dib u dhacyada daahinta doorashada iyo dib u dhacyada mucaaradka waxay u arkaan kuwo dhigbax dhaqaale u dhimanaya sida darteedna mucaaradka ayaa la sheegay inaysan wax dan ah ugu jirin mar walba oo doorashada Soomaaliya dib kaga dhacda Shariif Sheikh Axmed toddobaadkan shir jiraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay ama shirkiisa jiraad ku faahfaahiyay walaaca xoog leh uu ka qabo doorashada dib u dhaca doorasho asagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale hoggaamiyaasha gobolada inay mas'uul ka yihiin fashilka iyo waliba guuldarrooyinka doorashada Soomaaliya laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay iyo halkii toddobaadii ugu dambeeyayba uu la kulmayay cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka cadaadiskaas ayaa loogu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay lumin karaan taageerada caalamiga ah ay siiyaan wakiilada beesha caalamka haddii aan la dedejin doorashada oo dhammaadka sanadkan aan la qaban doorashada golaha shacabka beesha caalamku si cad ayay ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha iyo hoggaamiyaasha gobolada inay lumin karaan taageerada dhaqaale midda farsamo ay siinayaan wakiilada beesha caalamka haddii aan la qaban doorashada beesha caalamka ayaa sidoo kale ku goodisay inay Soomaaliya ka bixi doonaan ay Soomaaliya la mid noqon doonto sida Afghanistan oo kale
دينا عكلا إسلا رئيس الوزراء الرابع يارا شاقن تاقير حوغل وكهلي اودياشا داقن كبيلها مدولود عاصمة داقو داقن اودياشا داقن كايباشا مدولود يا مقالة دا مقدشة كو خبتي كلان تاقير ولوغو موچين يوح قابت كاق داقاق سياسداد إشاقا دا وداقا وكوها يو رئيس الوزراء محمد حسين رابع باشا مدولود يا شاقتا إن سوغوين ايو غرب تاقن تا رئيس الوزراء هو اي دين عودا اي تاقيهين رئيس الوزراء يان كاقب جلي مناصبة دا قد شرف عيد oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka muddulood ay qabteen kuwaas ay ku taageerayeen wax qabadka muuqda uu la yimid ra'iisul wasaare Roblem odayaasha dhaxdooda hadalay ay jeedeen waxa ay sheegeen in hadii ay yihiin beesha muddulood ay garab istaagi taageero ay u muujin doonaan ra'iisul wasaaraha imaamka beesha muddulood iyo waliba sidoo kale ugaaska iyo odayaal kale oo dhaqanka muddulood ka mid ah ayaa munaasabadaasi ka sheegay in ra'iisul wasaare Roblem ay ugu duceynayaan in eebo u garab galo shaqada hormuudku ka yahay ee la xiriira doorashada Soomaaliya odayaasha beelaha muddulood waxa ay sheegeen in farmaajo kooxdooda aan laga aqbali doonin wax walba oo dib u dhac iyo waliba sidoo kale jilaafooyin siyaasadeed oo ra'iisul wasaaruhu lagu sameynayo beesha muddulood waxay si indha la'aan u garab taaganta ra'iisul wasaaruhu oo ay taageerayaan maadaama uu ninkii badbaadiyay caasimada oo dagaal ka dhici rabeen ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha muddulood Roble hadda waxa uu helayaa amaan xoog leh sidoo kale waxa uu helayaa taageero xoog leh oo kaga imaanaya odayaasha dhaqanka beelaha huye iyo guud ahaanba odayaasha kale ee taageersan siyaasadda Roble ولو وركينا صباح يا داوني سان ييهين حبناها لسي اوغياي ايمانتا كوصاب بيحي كارا دورشا لا فيليان دو سمرا ايمانتا كادع دو دورشا نتجيدة دربل لسي اوغياي دادكا صاب بحايا ايا مانتا كادع عيسا مقالادة دو سمرا ايب عاسمة دا قلمدو مقالادة دو سمرا ايب مانتا وحا كادع عيسا دورشا دا كوراسي وقدن بيسي اقولاها اقل كاسري وانا لبدا كورسي او كادي من كنتوني افرتو حبنا دي اقل كاسري دورشا دان ايا لغوصو حولي لبدا سنتر او كتر سن قلمدو كواسو hadda la filayo inay ku soo baxaan doorashada waana shakhsiyaad la sii ogyahay waxa dhismareeb ka soconaysa u diyaar garowga doorashada inay bilaabato ilaa afar musharax ayaa ku soo bixi kara liiska liisku waa ilaa afar musharax ayaa ku soo baxday liisku soo saaray madaxweyne qorqor waxaas la filayaa laba qof ay ku guuleysan karaan kuraastaasi labada kursi harsan waa lagu kalsoonaan karo oo durbaan hela ayaa sheegay in guusha doorashada la sii saadaaliyo oo la sii ogyahay shakhsiyaadka ku soo baxaya abdi xasan cawaali qaybdida oo hore kaga mid ah aqalka sare ayaa la sheegay in markii kursigiisu ku soo baxay maadaama uu la tartamayo nin lagu magacaabo Cabdi Ismaan Xareed oo qorqor u soo xiray Cabdi Ismaan Xareed waxa la sheegay inuu darawalka qaaska Cabdi Qeydid gaariga u wado sa darteedna waa iska cadda Cabdi Qeydid in kursigiisu ku soo baxay maadaama darawalkiisa gaariga uu geysiday hoolka doorashada ila wareedada qarna waxay noo xaqiijiyeen ba inuu san xitaa Cabdi Ismaan Xareed oo darawalka Cabdi Qeydid uu san wax tartana gali doonin oo markii doorashada bilaabatay qodobadu jeedin doono dhihi doonaan u tanaasula Cabdi Qeydid Cabdi Qeydidna sidaas cod gacantaaga kursigu uu ku qaadan doono sidoo kale amaanka goobta ay ka dhacayso doorashada ayaa aad loo adkeeyay waxana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga musharrixiinta qabashada doorashada labadan kursi ayaa ah dhameystirka doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay gudaha dalka oo dhan si kastaba waxa haatan meel wanaagsan maraya doorashada Soomaaliya iyadoo lagu gudagalayo doorashada golaha shacabka 16ka November sidoo qorsheeyay 24ka December waa la soo gabagabeyn doonaa jadwalka doorashada sidoo u dhigayo wagaag saaxiibyal ugu dambeeyna gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee Kuntuwaare waa uu soo dhiibay ninkan wuxuu ahaa sarkaalkii ugu muhiimsanaa ee kooxdaas ee Al-Hed war dheeraad ayaa ka soo baxaya gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Kuntuwaare oo xalay isku soo dhiibay ee degmada Qoryoole ee Shabeelaha Hoose sarkaalkar ayaa lagu magacaabay Maxamed Xasan Macalin oo Al-Shabaab lagu dhex yaqaan Abu Cali ayaa waxa uu sawiradiisa ay soo bandhigeen maamulka degmada Qoryoole oo isla markii uu soo dhiibay sawir ka soo qaaday gudoomiyaha maamulka degmada Qoryoole Sayid Cali Ibrahim oo warbaahinta dawladda u sheegay in sarkaalkan iskiisa uu go'aansaday inuu isku soo dhiibo Maxamed Xasan Macalin Abu Cali ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab uu qaabilsan maxkamadeynta dadka ku nool Kuntuwaare ee deegaanada kale hoose wuxuuna gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee halkaas u qaabilsan gudoomiyaha degmada Qoryoole ayaa laga soo xogtay soo dhiibada sarkaalkan oo gacan weyn ka geystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo qaraabo dhow ah ayaa la soo xiriiray ugu dambeynna degmada Qoryoole ayuu isku soo dhiibay muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad u soo badanaya xubnaha ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dawladda Soomaaliya inkastoo aan si dhab ah
loo ogeyn sababta ka dambeysa arintan haddana gunaanidka badan ee soo dhiibka xubnaha al-shabaab ayaa la sheegay inay tahay cadaadis xoog leh oo kooxda al-shabaab ay wajahayso taas oo keentay hogaamiyaal badan oo kooxdani ka mid ah inay soo dhiibaan ila wareedyada qaar ayaa inoo xaqiijiyay in laga yaabo in hogaamiyaal kale oo kooxdani ka mid ah inay soo dhiibaan wagaag saaxiibyaal warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan iyo wixii kaloo soo kordha waxaa naga xasuusina saaxiibyaal idaacaddeena galabnimo inaad ku daawadanto inaad ku daawo doontaan xaaladaha siyaasadda iyo weliba warbixinadeena doorashooyinka warkeenii subaxnimona halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa nabadgelyo.